gifted and Safi. Ramadan Mubarak, Holy Records. Ramadan Mubarak, لكل مسلم شعر الذي فيها ينازل. السلام عليكم كسر دواد channel كيجو مقعد ونستحو وتكونوا حيجو يرى ناز أحمد ما أنت فيديو غني دوبيو وفيديو جي سدحاد رمضان كا كوساب سناد actually فيديو جي لبعض رمضان كوساب سناد وملايا but anyways and ما أنت محني دوبيو سد بانجيا لو بحيو أما باجية تبى باجية سومالي باجية كوي قانين بانجينا ولا إرادة markaas waxaan nitusayaa sida bangiga loo waxeeyo badankiinu sida bangiga loo waxeeyo way ka taqaantiin laakiin waxaan nitusayaa saliid aan isticmaali doono saliid ka fiican saliidan caadiga ee vegetable kan isticmaalano hadii videogani cajabisay like isara oo channelkayga ku soo biira insha Allah and wakaas حاجة waxaan tusayaa dijiirtii iyo mixed beanskii aan radiyay xalay toole so minimum waxa u baahan tihiin 6 saacadood inta radisiin kani waa dijiir ama digiir badad ku yara oo yaraan aan cadaankiisa madowgiisa u jira marka labadaas baan u isticmaalaa bangiyahayga waxaan ku biirin doonaa chickpeas hadhow toole hummus inshallah waan way hummuskii ingega marka hummuskii daasadahan soo iibsaday marka xaga maan ku ridqayaa isagiyo dijiirtii measurement ma jiro inta doontiin baa isku laaqi kartiin inta nin noqotana nin noqon doontaa marka waxa ku laaqi wala sii ridqin kartiin wax kaste inta niga hartana barafka ku rid kartiin Ramadaanka insha Allah so imika xagan waan ridqayaa in yar ma ridqi oo waxaan ku waxaanayaa pulse because ma doono intuu biyo iga noqdo adii kale hummus oo kale buu isku bedeli marka horta kaligii baan ridqi marka hadhow toolana waxaan ku biirinayaa inta kale ka maqan waa kan hummuskii oo daasadaha kii ingega ka fiican kolleyba laakiin waan waayay dukaanka markaan tagay marka in yar ma ku darayaa wuxuu ka dhigayaa siray dhadhankii ay falafalka markaas aad bangiha macaan ka dhiga oo caafimaadkana uu fiican yahay so imika saab way ka noqday hadana in yar baan dana yar ridqi waa kaas markuu sidaa yahay waa perfect xagan waxaan tusayaa xawaashkan ku darayo waa kaas basal nus baan googooyay nusna waxaan ku ridqi doonaa xagan waxaan tusayaa sida caleenta uu hay oo uu preserve gareeyo so biyo waan ku daraa baal yarna waan ku dhex ridaa gaaserkana waan geliyaa markaas wuxuu ku haynayaa aduu ilmaata 2 toddobaad insha Allah so xagan kalena intii kala alaabtii kale iga maqnayd bas waa kaas basashii baan ku ridayaa basashii weyneed kamsaro inta doontiin toonta inta doontiin xagan 4 xabadood baan ku hayaa inta baan dana isku ridqi bas خلاص inta markaan isku ridqo waxaan ku laaqi doonaa in yaro daqiiqa in badan ma doono daqiiqdu qasab maaha anu ma ku dara daqiiq وكان إمك وان سكول دقيق خلاص وحن كل لاقي دقيقدي ملها وحوين 3 ملاقضات بيكنج باودر وان كدريا في حصة هذا دونتين وكدين كرتين ولكن أنا إمك أنت كريان في حيام شيلان دونيا سو أنت وان سكول لاقي إن يوروبيا دقيقنا قسم ما هذانا أنا ما كبيري inta waan isku laaqay markaas waa kan imika waan isku laaqay consistency-ga sanba u baahan tihiin biyo ma doontiin intuu niga noqdo markaana milix ma ku biirin kartiin inta doontiin intuu dhadhanka ni fiican yahay 30 minute adoo minimum 30 minute baan dandhigi intuu yar xawaashku isku huuro xagana waa kan waxaan tusayaa shaandhihii waan sii diyaarsaday بس إمكانه وحنا توسيا صليدا استعمالنا avocado oil باو في عن منتظر مركلا كرينيو يو منتظر مركلا شيليو حاجة high heat بو أن أركسين 260 سلسيوس اسمه بديلو وصليد أن مركا شيلسين قيق مدو كما صباحيو وصليد آد stable أو علاشنا مركا كاني استعماشين بانجيا كوشيشين علاشين ودريمسين difference كا علاشين محنون نصا كل بدي وحلا شيلة عفماتكم ما فينا لكن هذا وحشي لسين صليدا استعماله
waa kan high heat baan ka dhigay saliidii baan sugayaa inta yar kuleelaato markay in yar saa u faxaso waan bilaabaya khalaas bangiyaha koleyba sida doontiin ba balaarkiisa sida doontiin ma ka dhigi kartiin anu sidan baan u jecel yahay too big ma doono dad baa xoog u ballaariyaa Ethiopianku badanku xoog bay u ballaariyaan laakiin anu sidan baan waxayaa shilimaadkana waa yar sugasiin dad baa ka hela madow intuu noqdo ama crispy markaana waxaan ku bilaabay horta in yar isagoo yar casaado laakiin ininku waa sii sugi kartiin haddaad doonaysin intuu more crispy noqdo oo yar madoowaado bangiyuhu حاجة نروح نتوسيا بكا بانكي إنير دا إنير كرايجيسين صن بانو جعلي هاي وأد كريسبي ونقنايا دحدينا ويكرس منتي مكاس سدا دونتين با ما إنير با كوسوي كرتين سدي بانكي كوريان وحي أما إنير با كرايجين كرتين حاجة نما بسير أجيب لكن صليدي بس مدوان سو كل لانسي سو هرهرو كله وكرس من وكاس بانجي حقا بكرماتي انتن خلاص ما قريا كل يوم تاسو معمي دونا بس فاميغو دم باوجين دونا ان شاء الله saliidan waxayna u fiican tahay dhan waa dhigi kartiin oo waa isticmaali kartiin marka kala bangiyada shiilisiin Somali badan basa waxaysa laakiin saliida vegetable ma fiicno inta dhan loo dhigo because saliidaas markay kuleel taabsato way isbedishaa saliidan kale laakiin isma bedilayso markaas in yar inta yar qabowdo baan sugi bangiyigna saaba u soo baxay masha Allah in yar intuu qabo waan sugi intaana waxaan ku shubay qurrad insha Allah hadhow toole maalinta kale baan ku sheegi doonaa waa kan bangiyigi sidan buu soo baxay masha Allah macaan buu ahaa crispy buu ahaa oo caafimaadkana uu fiican yahay وكاس فيديو وحاجة ما يكون دمانسا إن شاء الله أنا وحنكون رجعنا أنت فيديو قلنا عجبي سي أدني عجبي سي like إيه سارة comment كنا إيه ديجا future ideas for future videos إن شاء الله رمضان كوحدون سنين تاني وحيو سو عفماتك وفي عن إيه شيء أنا كأنه كوسو بير إن شاء الله مع السلامة